kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa isugu yimid odayaasha dhaqanka siyaasiinta dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha degagal mudug gaar ahaan gobolka mudug ujeedka kulanka oo ahaa cabasho ay u gudbinayeen beelaha kale ee galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ugu horeyn halkaasi bayaan afar qodob ka kooban ka akhriyay mahad xasan warsame annagoo ah beesha nimcaale sacad marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka sida wanaagsan oo ay ugu istaagtay dhismaha galmudug loo dhan yahay oo aan musuq lahayn marka labaad beeshu waxay degtaa deegaan aad u baaxad weyn laga bilaabo Kalkacyo ilaa afar waaqo ilaa Hobyo deegaankaas oo masaafadiisu gaarayso ilaa 400 oo kilomitir oo square ah kuna lahayn wax matalaad ah galmudug tii hore ama federaalka helina xuquuqihii aasaasiga ahaa ee dowladnimo heer state ama mid federaalba maantana waxay u taagan yihiin in ay hesho matalaadii ay galmudug ay ku lahayd oo ay xaq u lahayd waxaan dhalilaynaa xubnaha beesha odow sacad wax u saxay oo raba in ay mar labaad u laabtaan wixii naga dhaxeeyay oo aan qaybta u lahayn qodobka saddexaad waxaan ogeysiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ra'iisul wasaaraha madaxweynaha in aan cabashadeenna u gudbinay guddiga khilaaf bixinta ee galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka wabillaahi tawfiiq intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay nabadoonada beesha kulanka qabsatay iyagoo oo sheegay in la doonayo in la duudsiyo kuraasta ay ku lahaayeen baarlamaanka galmudug ee xulistiisu dhowaan ay ka bilaabanayso magaalada Dhuusamareeb beesha hadda afarta qodob ay soo gudbisay nin ay ku dulminayso nin ay ku cambaareynayso nin ay hadii la ku raya ku ataagayso ma jiro waa dan masiiriya oo loo baahan yahay in laga xaqsooro maamul dhisidda dowlad goboleedka galmudug sida la sheegay beeshaasu dalka baaxadda intaas leeg oo hadii la ku raya dhulka difaaciisa qaybta ugu ballaaran ah unbay hadii la ku raya ka timid oo ka soo jeeda markaan hadda filaynay hadii la ku raya mar wax yar kala hadaan dhaahiyo beesha sacad hadii la ku raya caalam maahan waa tufa sacad ka tirsan hadii la ku raya wareera ka tirsan odow ka tirsan haddana nimcaala ka sii ah beeshu sidaas weeye hadii la ku raya aqoonsigoodu sida wiilka uu waraaqda ka akhriyay ayaan qorshahaygu u socday inaan ogeysiino tolka reer galmudug odayaasheeda saxayaasheeda nabadoonada sanaabdiinta inaan ogeysiino cabashada aan qabno dowladdana aan ogeysiino inaan gudbinno cabashadayada oon guddigii u dhiibna marka arrinteenu intaasay ahayd waxaan u martidanahay oo intiinaan hadaalaynay wacnay wax kasta oo qalad ah oo galmudug ku dhex jira oo middaan maanta aan ii wacnay ay ka mid tahay mar haddii aqalgu shaqeeyo oo xaqsoorku shaqeeyo oo sida kalmudugyaha ay shaqeyso dowladdu waa shaqeynaysaa gobolada guud waa shaqeyn galmudugna waa shaqeynaysaa degmooyinkuna waa shaqeynhaya meesha madaxda ka haddaan wax ka xumaan wax kastaa waa hagaagahaya maadaaba aquushu joogto aan cidina u maqnayn cidna u qodnayn wax alla wixii saxa in la soo dhaweeyo wixii qalad aan la qabto arrinta saasan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyaradii ama dadka reer gobolka mudug arrintaas qof dadka ay quusayso oo saadiinta oo saaxiibada tiina u yeertaan fariisuurisaan hoos u gashaan nimankan odayaashaasi sheegteen 500 oo kilomitir bay degan yihiin oo barigaas ah marka arrintaas in la galo oo si cadaalad loo galo cadaalad mar hadii la yado qof cadaalad marna hadii la yado wax ka fiican ma jiraan gabagabadii kulanka waxa ka hadlay odayaasha dhaqanka galmudug ee cabashada loo gudbiyay anigu marka waxaan leeyahay wariye dhamaanta intaanu ikhtiyaaro galmudug hadii la isugu keenay meel gadaal looga daba guriyaya ma jirto cabashada aan aqbalo aan qaadano aan isku harro aan wax iska weydiino waxay nala tahana aan walaalaha u gudbino waxaan anigu leeyahay waa difaacayaal marka in xaw ahaayey la qadiyo ma mudna inaan u malayna barkee ninku mar haddaw waxa uu ahay difaacaagi yahay inaad ogaato inuu difaacaagi yahay waa lagama maarmaan waana loo baahan yahay
taasna waxaan u deynayaa walaalaheena habar gidir ayaan u deynayaa inay arintaas xaliyaan sababtu waxa weeye waad maqleysaan markii hore waxa la yiraahay habar gidir ma soo marteen oo saacad ma soo marteen sida ay ku jawaabeen waxaad maqleysaan inay yiraahdeen saddex goglood ayaan dhignay marka waxay u taalaa waa habar gidir Hassan Sheekh Abukar Shabelle TV Dhuusamareeb